guushii uu xalay madaxweyne rajab tayyib erdogan ka soo hooyeeyey doorashadii turkiga waxaa damaashaad iyo dabaaldegyo ay hareeyeen dalal badan oo ku yaalla daafaha adduunka laga bilaabo azarbaijan ilaa qatar libiya ilaa siriya qudus ilaa lubnaan bakistan ilaa dalalka afrika ayay aad u farxadgelisay guusha erdogan gudaha turkiga xalay ilaa maanta waxaa haysta dabaaldegyo ay taageerayaasha erdogan ugu dabaaldegayaan guusha ay ka soo hooyeen doorashadan madaxweyne erdogan, turkiga, sano, doona, shansano, erdogan Istanbul, sho, oo soo hoggaaminayay turkiga labaatan sano ayaa sii hoggaamin doona shan sano oo hor leh waxayna guushani ka dhigtay erdogan hoggaamiye tan iyo maalintii uu ka soo koray sallaanka siyaasadda guddoomiyenimada xaafaddii uu ka degganaa istambul aan logu adkaan hal doorasho oo uu galay haddaba maxaa ka dhigay erdogan mid afartan sano oo xiriir ah aan wax guuldarro ah kala kulmin doorashooyinkii uu galay maxayse yihiin isbeddelada uu sameeyey ee ka dhigtay shacabkii turkiga kuwo aan taageeradooda kala noqon labaatankii sano ee uu joogay mansabka ugu sarreeya turkiga markii uu ahaa raysal wasaaraha iyo hadda oo uu yahay madaxweyne erdogan ayaa tan iyo markii uu la wareegay xukunka ugu sarreeya turkiga labadii kun iyo labadii noqdayna raysal wasaarihii dalka si ka duwan siyaasiyiintii ka horaysay noqday mid aan ku milmin musuqii iyo isdabamarinadii la haray turkiga intii u dhexaysay kun sagaal boqol sagaashan iyo sagaalkii ilaa labadii kun iyo labadii ayaa maray xaalad dhaqaale oo aad u adag deymo ay soo qaadatay xukuumaddii ka horraysay erdogan ayaa dalka geliyey burbur dhaqaale oo gaarsiiyey lacagta liirada ee laga adeegsado turkiga in halkii dollar uu u dhigmo hal milyan iyo bar lacagta turkiga ah markii uu yimid erdogan labadii kun iyo labadii wuxuu awood u yeeshay inuu gaarhsiiyo lacagta liirada in halkii dollarba uu u dhigmo laba liiro iyo bar sannadkii labadii kun iyo afar iyo tobankii deymihii lagu lahaa turkiga oo ahaa musiibada ugu weyn ee lugaha ku dheganayd turkiga ku dhowaad konton iyo laba sano ayuu erdogan ku dhawaaqay sannadkii labadii kun iyoshan iyo tobankii inuu bixiyey deyntii ugu dambaysay ee turkiga lagu lahaa markii uu la marki wareegay erdogan xukunka turkiga dakhliga sannadlaha ah ee qofka ku nool turkiga wuxuuuu ahaa saddex kun iyo shan boqol oo doollar sannadkii toban sano gudahood laga bilaabo labadii kun iyo labadii ilaa labadii labadi kun iyo saddex iyo tobankii erdogan ayaa lambarkan gaarsiiyey in qofka ku nool turkiga uu dakhliye ahaan u soo galo ku dhawaad toddobiyo toban kun iyo shan boqol oo doolar sidaasi oo kale dakhliga uu ka soo xereeya turkigu wax dhoofinta ayaa kor u dhaafay laba boqol iyo konton iyo afar bilyan oo doolar dalkii la dhibaatoonayay deymaha shisheeye ayaa awood u yeeshay inuu ka mid noqdo labaatanka dal ee ugu dhaqaalaha badan adduunka dhanka waxbarashada intii uu joogay erdogan waxa laga hirgeliyey turkiga boqol iyoshan iyo labaatan jaamacadood wuxuuna ka dhigay turkiga wejahad ay ardayda ajaanibta ah waxbarasho u suo raadsadaan iyagoo awood u leh inay ka qaataan jaamacadaha ku yaalla shahaadooyin la mida kuwa ay bixiyaan jaamacadaha yurub in ka badan konton iyo siddeed airoboot oo caalami ah ayuu turkiga ka hirgeliyey erdogan intii uu joogay waxaana ugu caansan airoboorka istambul oo dhawr jeer ku guulaystay abaalmarino caalami ah kana mid noqday airobotyada ugu tayada sareeya adduunka sidoo kale turkiga ayaa yeeshay shirkad diyaaradeed oo ay leedahay dowladdu isagana kala gooshta badi dalalka adduunka shirkaddan ayaa soo xeraysay sannadkan aynu ku jirno ee aan weli dhammaan faa'iido gaaraysa lbaboqol iyoafar iyo toban milyan oo doollar taasoo ku tusinaysa miisaanka dhaqaale ee ay shirkaddani ugu fadhido dowladda sidoo kale erdogan ayaa magaalada istanbul oo ahayd magaalo ay harqiyeen qashin iyo daadad sidoo kalena aan lahayn waddooyin dadka ku noolna la daaladhacayeen biyola'aan maalin kastana u geli jireen safaf dhaadheer si ay u helaan biyo ay cabbaan ama cunto ay ku karsadaan ayuu awood u yeeshay inuu ka dhigo mid ka mid a magaalooyinka ugu horumarsan uguna bilicda suuban adduunka oo idil erdogan ayaa jeel u galay sidoo kalena loogu mamnuucay siyaasadda gabay islaami ahaa oo uu ka jeediiyey goob fagaare ah markii uu ahaa guddoomiyaha istaanbul maanta shan iyo labaatan sano ka dib wuxuu fagaaray kasta oo uu istaago ku celceliyaa gabaygii loo xiray iyo gabayo la mid ah oo muujinaya ku dhegganaanta uu ku dheggan yahaydiintiisa mana jirto cid awood u leh iska daa inay xirtee xitaa inay hadal ka soo celiso shan iyo labaatankii sano ee uu xilka hayay ayuu si tartiib tartiib ah jirridda ugu siibay saraakiishii iyo siyaasiyiintai cilmaaniyiinta ahaa ee ugu afduubnaa xukunka dalku jeelkana dhigi jiray qof kasta oo ay ka arkaan inuu u janjiro islaamiyiinta ka dibna deldeli jiray erdogan ayaa sanadihii uu joogayey turkiga ka dhigay dalkiisa albaab furan oo ay gabaad u soo doontaan dadka la dulmiyey ee la baxsanaya naftooda siriya ayaana ahayd tusaalaha nool ee ku tusinaya erdogan sida uu albaabadiisa ugu furay xilli dalalkii carbeed ee ay la dhasheen siriyaanku ay xuduudahooda ka xirteen erdogan ayaa xilligaasi daah furay olole uu halkudhig uga dhigay ansaar iyo muhaajiriin wuxuu turkida u sheegay inay yihiin sida ansaarta oo kale waajib saaranna uu yahay inay guryahooda u furaan walaalahooda muhaajiriinta ah ee naftooda la soo cararaya hadda oo ay mucaaradkiisa ku ololaynayaan inay raafayaan qaxootiga kana dhiganayaan siriyaanka kaar ay u adeegsadaan doorashada erdogan ayaa si cad uga hor yimid ololahan kallafsan sheegayna inuusan ogolaan doonin in khasab lagu saaro qoxootiga dalkiisa soo micin biday garab istaaga uu garab istaago dadka la dulmiyey ayaa sabab u ahayd damaashaadka iyo farxadda ay u muujiyeen dadyow deggan dal uusan madaxweyneba ka ahayn erdogan ayay mucaaradkiisu xitaa u qirin inuu yahay qof aan musuq aqoon sidoo kalena iska ilaaliya ku-tegri falidda hantida dadweynaha yoolkiisuna yahay inuu ka shaqeeyo maslaxadda dadkiisa waana sababta ilaa hadda uusan u jirin siyaasi la tartami kara ama isku dheraerin kara turkiga gudihiisa